suuqa ugu weyn Soomaaliland ee u ahayn caasimadda Hargeysa ayaa ku shufbeelay dab saacado badan ka holcayay oo gees ilaa gees ku fiday goobaha ganacsi ee suuqa Hargeysa. Dabkaas oo geystay khasaare maaliyadeed oo baaxad leh, iyadoo ay dhaawacyana ka soo gaadheen 28 qof oo xaaladoodu sahlan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi oo la dareenay shacabkiisa ayaa u kurgalay khasaaraha ka dhashay dabkii qabsaday suuqa waaheyn ee caasimadda Hargeysa, isagoo madaxweynuhuna goobgoob u istaagay suuqa masiibadu ku habsatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shacabkii hantidooda ku baabaday suuqa caasimadda Hargeysa uga tacsiideeyay masiibada ku dhacday. Aad iyo aad baan uga tacsiideynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolar ah, oo aynu garanayno waqtiga ay ahayd oo safarkii rabadaadiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayuu nooga baryaynaa inuu sabir iyo ka siiyo caawil khayr qalan halkoodii hal soo dhow. waxaa kaloo ilaahay mahadiya inaan dadinayo dhiman. waxaa kaloo ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, 9 baa dumar ah, 19 ka baxay isbitaalka state baa jiifa, iyaduna dhaawac weyn ma aha. gabadh weyn oo neefqabatooday mooyaane, ilbka ugu yar waa 11 jir, ka ugu weynna waa 13 jir. waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatooday ama dabka filinkii soo gaaray. hal qof baa bahal qaliday, baa hoose qaliday oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta. dadkii hadduu nool nool yahay adduun waa dhaqanaynaa dhammaanteen. ilaahay waxaan ka baryaynaa masiirada inuu khayr noogu beddelo, inuu abaaraha inoga jabiyo. dhibaatada kale ee noo keenay dagaaladii adduunka ka socda ee sahir barro kale ee alaabta la kala waayay, dhibaatadana ilaahay inuu naga khafiyoon waan ka baryaynaa. madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shacabka Soomaaliland ku bogaadiyey sida ay iskugu gurmadaan marka masiibo ku dhacdo qaybo ka mid a bulshadooda. waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Soomaaliland gurmadkii ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadka oo dhan. waxaan si gaara u soo hambalyeynayaa booyadaha nimanka ah oo xalay xoolahoodii iyo naftooda ku soo tabaruxayo. marka dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalaalka laga taagnaa. xaalayta ugu ahbay midana midoobe waa inaga muuqatay halkan. waxalay waxaan uga joognay xogaha guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Soomaaliyeed baynu ahayn. marka dhibaato dhacdana waa inoo saa mar walba, marka nabadda la xirtamaa. Mudane Muuse Biix Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa ku dhawaaqay $1 milyan oo xukuumadda Soomaaliland ugu tala gashay gurmadka masiibadii ka dhalatay dabkii qabsaday xalay caasimadda Hargeysa ilaa saakana ka holcayay. intaa waxay dheer, ilaahay waxaan ku baryaa rabaantana inuu noo barakeeyo guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddinka lagu soo dari doono. waxay gelaysaa gurmad aada. xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayuu saako soo deynaysaa gudahaas inay kuaal gasho wixii dadweyne la qabanayo. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u mahad celiyey cid kasta oo shacbiga Soomaaliland ka tacsiidaysay khasaarihii ka dhashay dabkii qabsaday Hargeysa. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha rajaarka nahay oo midala soo hadlay iyo mid soo gurmaday dhammaantood inuu soo tacsiideeyey. madaxweynayaasha ina soo hadleen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaan aad si gaar ah ugu soo mahadnaqaynaa kelinka shanaad oo waxay ahaayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo dira xalay oo nala qara qaabtay dadka gobollada dhowba dhow Hargeysa ee Bareere iyo Gabri iyo Cuyab iyo Jaale iyo intii soo gaadhayba iyo qaar dhowaan soo gaadhay waa loo mahadnaqaya. waa tii naga dhexaysay, waa tii Soomaaliland bari jirnay sida loo sheegay Hargeysa waa dhisanaa, waan dhisanaynaa iyadoo dhulka hoose oo saqafnahay meel dhisanay ka warwari maayo oo kasoo markaynu soo tagno. ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir barro kale, dagaalada adduunka inu saameeyey inaga dulqaado. waxaan isku ognahay midnimo iyo in lagu gurmano walaalnimo inuu wax tari karaayo iyo in lagu dayo ay noo diro hawsha kasoo kabashadeeda aynu aqbalno. Mudane Muuse Biix Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa amray hay-adaha ay khusayso habaynta iyo qaabaynta suuqyada Soomaaliland si looga badbaado khasaaro noocan oo kale ah oo mar dambe Soomaaliland ku soo noqda. dowladda hoose iyo wasaaradda dhulka iyo arrimaha bay waxay faray yihiin inay qorsheyn sameeyaan bacaadlaha
يقوى كلا أوطان إعجيريا وأنو أرغناي وأرغناي تسانو وفلان أمر بان وفلان إياه إن بدن بان ليسو تيين تهالا وذاقو سلاح الله يورو تدقو باركان واتاوين حتى وحيو دانا وزارها بشغال هو أفلين وحندون وانا ملاقاتان ومدب وانا ملابسانو كل عام بلنية كالبتبا كور مدعيناها جمهوريد سومالي لا وحا قوب تدبكو وككعي إبرتماها سوق هرقي سكها اللي مايرك عاسمد هرقيس عبد الكريم احمد موغي يتليها عيدا كدبدمسك الصومالي الان سري يقوتو احمد محمد صواحلي وحالي كور رمين دبكي قبصدي سوق واهيني هرقيسا يدي باتدي وقيستي احسنو اكالي ادي ادوكو مهنقيا بويد اروكا ايدا ويقونا هنتي نفر سمي وحانون قلبي غوات كينا يادت كينا الين ودسندو نهرقيسا إن شاء الله تعالى إلهي مالك ينسي أما صيبدا كان إنه كوي دباتي سوء قادي إلهي مالك لكسين دونه قرن كودنا إنا نكهري ووحكستو سورة قلة لسمين دونه سيدوك لنا سوقينا وادسانينا الدين كان وحتوسينا إنا نهي أمد مكتنو كلنا على كسو كمتا وكسو كعضا أصل الدنيا إن الله نقول لك سلي تالي صغير المركلة جاتيو ودوين كمركلة صاروا نكوا ضد بيو صونا ولا قرن كن دبوا بوك جليا شرعي أنا وشيء دونا وإذا كي وقاس الدنيا دي هبين منو بلوني إلا مرة نص ساعة كدي بانو كار بانو دمني وحي شلي نقول دعي إن أنا بري نقول دعين ذا ليس ويلان بالرادا هديد tan maanta inagu dhacday ee mardaba inagu dhacdana deenaga nacsinimo inagu tahay marka waan ka faa'iideysanaa wixii dhacay dabka wacadu marku caadow noqdana wax walba uu u baabiya dad iyo shan daqiiqo qorux badneed waxa ay noqotay illa halal masihan ciidamada qaranka nooc walba noqdo iyo shacabka hargeysa si fiican bay nolosha shaqeeyeen وزيرك الدين توقفت الصومالي الآن الشيخ عبد الرساق حسين علي الباني يوزيرك مروحة قدها الصومالي الآن محمد كاهن أحمد أي شرحين الصومالي الآن قصوا كمان يسوا خسارها بحد له كواب سدي سوق يقوينا حرم قناعسية كالصومالي الآن أردن مصيبة عبد عضي ومصيبة إلهي قدر سبحانه وتعالى إلهي وحاو قدرنا أجب وحاها إنا ينكو صبرنا وحاها الكاكد عاي ومصيبة marka laga eego baaxada ay leegtahay culus marka laga eego dadka arwaaxda ay wax ku noqdeen fudud ilaahay bayna subhanahu wa ta'ala weydiisanayna in dadkii wax ku waxyeeloobay ee dhaawac ka soo gaaray in ilaahay subhanahu wa ta'ala uu caafimaad sare ah oo degdeg ah ilaahay siiyo walaalayaal sida ay mulo wada socono xalato masiiba ay nagu dhacday qadar Allah ku dhacday إن شاء الله بإذن الله الكريم وإنه كسوا كبانا هنا ورك الجميلي تعالى إلى بربرا وعلى قسوا ذا قدنا ذا يقرب كودوه وكقيب قال الدبدمسك وإنه هذه هذا ما هذا نقينا دولة إثيوبيا ودولة محمد حوينا الله سوى هذا الشيء دولة كان كودوه ومشارك نايا تشكشك الدبدمسك ودي يا سراكيش ودي يا تليه ودي إذا ما بليسك وينا madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti madaxweynaha hadlay dad badan oo kale oo ina soo tacseeday oo qadeedeena ka soo waay jiraan cid kasta oo inoo soo gurmatay iyo cid kasta oo inoo soo gurmadino kasta oo nala damqatay ma dowladda soomaaliland ee soomaaliland waa mahadnaq soomaalina maanta gurmad qaranbaal loo baahan yahay hantida halkaa ku gubatay waa la garanayaa dadka wixii kale ee ganacsatale ee shicib leh ee shilinmeel ugu quulan yahay jeebka laga soo saarayaa magaalo bilic labaynu samaysanayna gudahanba suuqa ganacsi ee ugu weyn somalilan ee waaheen oo dhaca bartamaha caasimada hargeysa ayaa ku shufbeelay dab qabsaday xalay oo saacado badan qaatay in la demiyo kaasoo ay ka dhasheen khasaare maaliyadeed oo baaxad leh iyo dhaawacyo soo gaaray 82 qof oo xaaladoodu ay sahlan tahay ردوان عيديد إسماعيل أكيد وربهين تقرن كتشموريود السومالي الآن عاصمة هرقيسا.